wacaysi rasmi magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland maanta looga daafuray kulan muddo laba cisho ka socon doona oo laga harisanayo heerarka umar iyo xanuunka HIV AIDS-ka. Wax kulankani soo qaban qaabiyay Komishanka Xakamaynta AIDS-ka ee Soomaaliland ee Soonlaki iyo hay'adda UNFPA. Wax kulankani ugu horreyn baa halkaas ka hadlay isla markaasna daafuray agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta AIDS-ka ee Soonlaki Nasir Jeex, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sayfigan la qaaday waa yuudka oo dhalinyaradu inay ogaadaan waxa ay arrinkaasi u yahay, sababtoo ah dhalinyaro fara badan baa jirta oon xoogaal u ahayn. Marka xoogaha la soo ururiyey inaynu maanta sheer garayno oo ay siday wax u yihiin aynu marka dambe u faafinno ayaa habboon. Marka in gebi ahaan dhammaanteen inaynu iska xil saarno weeye oo midiha la geliyo oo si walo dadka dhalinyarada loo gaadhsiin karaba loo gaadhsiiyo hay-adaha caalamigana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimaha iyaguna ay xil iska saaraan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda UNFP ee Soomaaliland Aadan Haybe oo ka sheekeeyey halka u marayo heerarka xanuunka HIV AIDS-ka. Soomaaliland waxay ka mid tahay wadannada ugu tirada badan marka la eego dadka dhalinyarta. Waxaa kaloo ka mid tahay wadannada uu ka jiro loo baahan yahay in aad looga shaqeeyo sidii loo kontrooli lahaa xanuunkan HIV AIDS-ka oo inta badan cidda faafisa ee gudbisa ay tahay dhalinyarada. Xog ururintan maanta iyo berri insha Allah halkan lagu soo bandhigi doono oo laga wada hadli doono waxay ka hadli doontaa oo ay naga caawin doontaa dhalinyarteennu maxay ka og yihiin, maxaa khatarka u gelin kara inay xanuunka qaadaan, sidee uga hortegi karaan marka la eego aqoontooda iyo sidee u dhaqmaan guud ahaan. Waxaana noo baahannahay dhammaan dadka ka soo qayb galay khibradda kala duwan u leh intay isku yimaadaan ay reportka si fiican u eegaan, hubiyaan aynu aragno hadhow si ay nooga caawiyo qorshayaasheena aynu dadka ku gaari lahayn. Kulankana ayaa muddo laba cisho waxa ku socon doona hotel Masoor ee magaalada Hargeysa. Calaqa macari telefishanka Star Hargeysa.